siyaasadeedka ka oo ka mid ah asxaabta ururada siyaasadda gaar ahaan xisbi xaakimka ayaa maanta xarunta xisbiga ka furtay buu hoole munaasabad xaruntan xisbiga lagu furay waxaa ka qayb galay wafdi ka socda labada gole ee dowladda Puntland maamulka degmada kan gobolka Cuqaasha ururada haweenka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka ugu horeentii halkan waxaa si wada jir uga hadlay maamulka degmada iyo kan gobolka xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan labada gole ee Puntland dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdirashaaq Maxamed Sahal oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland kana mid ah guddi loo xilsaaray furitaanka urur siyaasadeedka ka ugu dambeeyay xadhigga ka jarnay xisbiga ka ee muxaafidka degmadiisa buu hoole xarunta gobolka Cayn waxaan leenahay wiil iyo si fiican buu noogu soo dhammaaday xadhigga jarkaasi insha allah waxaanu rajaynaynaa registration kina waa socdaa dadkana waxaan leenahay insha allah inay si soo diiwaan geliyaan ma xidhmayo qof walba doorkiisa buu siin doonaa inuu isagu cidda uu rabo iyo cidda uu jecel yahay uu codeeyo gaar ahaan dhalinyarada fursad bay u tahay waqtiyadii hore way adkayd in qof dhalinyaro ah islaanka siyaasadda uu soo fuulo ama uu fursad helo laakiin hadda haddii ay tahay laga bilaabo golaha deegaanka golaha wakiilada ilaa iyo heerka madaxda ugu sarreysa Puntland waxaa lagu dooran doonaa doorasho qof iyo cod ah qof waliba gacantiisa ayuu ku cilbixi doonaa muddo badan bay jirtay dad leh kootooyin baa cid wax ugu xidhan cid gaaraba maamulka isku koobtay cid gaaraba looga faa'iideynayaa laakiin qof kastaaba maanta isaga ayay ku xidhan tahay siduu uga faa'iideysto xaakinkii waa xisbiga dowladda weeyaan xisbiga ka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala xisbigan iyo xisbiyada kaleba in dhalinyarada mustaqbalkooda ku xidhnaan doono oo aanu jaaniska iyaga siin doono waana fursad runtii u baahan sidii guddoomiyaha gobolku sheegay in laga faa'iideysto aqoon-yahanada dhalinyarada badan dhalinyarada ahi aqoon-yahanada ay helaan fursadii ugu wanaagsanaa ama wixii ay maanta sugayeen taariikhda waana rajaynayaa insha allahu tacaala madaxweyne Saciid Cabdillaahi Deni sidii uu sanadkii horeba markiiba u bilaabay oo u magacaabay sidii uu guddid u sameyn lahaa guddiga doorashooyinka TPEC isla markaana haddaba uu ka mid dhalinayo meesha ay marayso waxaan dareemaynaa inaan guulaysan doono insha allahu tacaala doorashooyinkana wasiirkii dhalinyaradii gaar ahaan dhalinyarada waxaan si khaasa dhalinyarada ugu bishaaraynayaa tani inay u tahay fursad sida xildhibaankii guddoomiyaha ay sheegeen in ay hankooda iyo himiladooda ay ku soo bandhigi karaan ugana faa'iidaysan karaan xisbigan oo ah xisbi laga guuray marxaladii qabiilka wax lagu dooran jiray loona guuray hannaan dimuqraatiya qof kastaaba rabitaankiisa uu ku meelmari doono insha allah rajaynaynaa inuu qof kasto xisbigan ku soo qaybgalo waa xisbi furan waa social democrat wuu ka shaqaynaa danaha iyo horumarinta mujtamaca waa xaqiiqa nidaamkan cusub ee dowladda cabdulaahi Saciid Deni ballanqaadka hore waxay xisbiyada faraha badan laga furo waddanka wayna ku dhaqaaqeen waxaan rajaynaynaa tallaabadii ugu horreysay inay noqoto oo lagu guuleysto qaaran waxaan rajaynaynaa in horumar iyo barwaaqo xisbigan maaragtay ama ururkan lagu gaaro waxaan u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afka gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka xildhibaan Macow oo ah u qaabilsanaha ururka ka furista xafiisyada iyo diiwaangelinta runtii juhdi weyn maaragtay u soo geliyey annagana insha allah marka xafiisyada furistiisa iyo diiwaangelintiisa ay dhammaato anagoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada shirweynaha ururka ka waxaan rajaynaa in xubno firfircoon ay gobolka ka soo baxaan isla markaana ay ka qayb qaataan codsanaynaa sida aad u muuqata annaga oo annaga dhab in lagu taageero oo dowladdu nagu taageersana waa u baahannahay aad iyo aad baan ugu baahannahay hadalka meesha tegeen intaa hore loo yiri ku sibaya waa soo dhaweynaynaa waa garab taaganahay asalaamu calaykum waxaan soo dhaweynayaa anigoo ku hadlay afka dhalinyarada gobolka Cayn kana tirsan ururada dalada dhalinyarada gobolka Cayn xisbiga urur siyaasadeedka ka waxaan leeyahay maanta waxaa la gaaray heer ay dhalinyaradu ku soo bandhigi karto kartidooda iyo aqoontooda madal ay ku soo bandhigi karaan madal aysan qofna marti uga noqonayn si official ah u daahfurnay xafiiska urur siyaasadeedka ka anigoo ah xildhibaan Cabdirashaaq Maxamed Sahal kana mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha ee ka aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasheedu rag leh dumar leh aqoon-yahan leh ururada bulshada qaybaheeda kala duwan
آدي آدي ما تسيهين وادو تشيدان إنو داد كاريربو هولي أيهين حزب الحاكم وركا اسمع عادية سو منين حزبي كاه كاه قول قول كاه آدو ما ستين وقت بعض ينو تاقلنا هاي هادان وحاينو بلابنا registration form كي يكمن نوشادي حب النمضة حزبيقة وينو بلابسا إن شاء الله كاه أقوليس حكومة بودلان هجامي يا مدحوين الدنيا أيها تندد الحوجن وحيوشرتها إن ديجنا بودلان كهر جلسوا ندام كأصحاب تبادن وعلى عثمان سعرلك وركت الفيش جيرها ديها SPC بوهولي